waxaa jira dawlado dhowr ah oo fiisaha ku bixiya baasaboorka dawlad goboleedka Soomaaliland marka dawladda maxay xog ka haysaa maxay talaabo qaaday ma ka warheysaa dawladaha baasaboorkaas fiisaha ku bixiya maxaana u qorsheysan talaabo ah inay qaado wadahadalad gashayn adiga iyo ii sheeg aan foolka fool ahayn wasiirkii arrimaha dibadda Ethiopia Turkiga ka dhacay Turkigana runtii daadihinaya dawlad aan darisnahay ah maxaa ka soo baxay muxuu yahay dawladda aragtideeda officially uma hayo baasaboor ay maamulkaasi u leeyahay oo fiisa inta dawladii ku dhejiso Ethiopia marka laga reebo dawladii ma intay ku dhejiso lagu safir karo meel ugu aadi karo xogtaas ma hayo xogtaas waxaan wax u leeyahay khiyaarta meeshaan joogta siyaasadda dalkeena dadka fiisa safarkii Turkiga oo wadahadalka dawladda aan walaalahay Turkiga ay runtii ay dhexdhigtay Ethiopia iyo Soomaaliya gaar ahaan Ethiopia codsatay wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tagay iyagaa codsaday in wadahadal dawladda Soomaaliya iyo Ethiopianka in la dhexdhigo wax kale oo ulama isdan lahayn waxay ula dan lahaayeen sidaasi la mid ah ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yiri Soomaaliyana dhexgal sidaasi la mid ah madaxweynaha Mauritania oo African Union-ka hadda shir gudoonka ayay u tageen oo waceen oo yiraahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhexdhig ujeed kale maahan ujeedku wuxuu yahay in dawladaha saaxiibkan ah anaga ay nagu diraan oo ay yiraahdaan Soomaaliya wadahadal diyaar uma oo markaas neutral intay noqdaan yacni taageeradii iyo garab istaagii tirada badnaayo ay na garab taagnaay na garab istaagi lahaayeen la yiraahdo Soomaaliya waa gardananta waayo iyagaa wadahadalkii diiday mowqifka dawladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan hor fariisan iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara caasimadda Turkiga oo wadahadalkaas la aqbalo kowdii bisha ayay ahayd bishan July ayaan fariisanay runtii proposal keenay anagu horaan u gudbinay wixii anaga aragtideena oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira gobolada waqooyi uu yahay mid baatil ah dawladda Itoobiya ay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya madax banaanida iyo fargelinta dawladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay joojiso oo ah dawlad goboleedyadan iyo hadba mowqifkii uu wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan waxaas oo dhan in la joojiyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah